qaar kamida wadooyinka magaalada Cerrigaabo oo burburiyay dayac tirlaani ka jirtay isla markaana ay bulshada magaalada Cerrigaabo ay ka muujiyeen cabasho kadib markii warbaahintu dhawaan soo badhigeen dhibaatada ay gaadiidleyda iyo bulshadu kala kulmi jireen wadooyinka googo'ay. Mas'uuliyiinta dawladda hoose ee magaalada Cerrigaabo oo cabashada bulshada ka jawaabayay ayaa wadooyinkaasi waxay ku sameeyeen dayac tir iyo inay buuxiyaan meelihii wadooyinku ka googo'een. Injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan oo gacanta ku haya hawsha dib loogu dayac tirayo laamiyadan ayaa ka warbixiyay shaqada socota. Qofkuna inuu yiraahdo waxaan hadda la sameeyay muxuu burburayaa maaha, wax walba waa burburaan, waana la hagaajiyay, waana la dayac tiraa. Insha Allah waxaan diyaar u nahay, dawladda sana qorsheheedu u yahay inay laamiyo cusubna samayso, magaaladana si kad walba ay laami ka dhigto. Inta burburay ee dayac tirka u baahanna walow magaalada wadooyinkeeda aad boqolkiiba boqol ay u fiican yihiin. sentigii yare ku soo baxa ee ciladaba in laga hagaajiyo ayaa dawladda soo qorsheed u yahay. Kabkii ribraabkii oo dhagaxaanu kaga xirnay si aanay biyuhu aanay u googoyn labada qodobbaan wadada ka qabaynay wadooyinkii hore ee magaalada laga sameeyey, kuwii cusbaa ee la sameeyeyna waa barbar socdaan. Geesta kale, gaadiidleyda wadooyinkan isticmaala ayaa ka daran celiyay wadooyinkan dib loo dayac tiray. Dayac badan baan kula kulmi jiray, dayac tirkeedana aad baan u soo dhaweynaynaa. Run ahaantii wadooyinku dhibaatooyin fara badan baan ku qabnay, laakiin iminka dayac tir baa lagu sameeyey, wadooyin cusubna oo tayalena waa la hirgeliyey. Laamiyada cusub ay ka hirgeliyeen guud ahaan magaalada, iyo sidoo kale dayac tirka ay ku sameynayaan wadooyinkii hore runtii dhaawacyadu soo gaadheen oo dub loo update garaynayo. Waxaan rajaynaynaa inay xildhibaan maayirka degmada iyo xildhibaanadu isku duuban ay hal intan kasii badin doonaan. Xildhibaan Yaasiin Xasan Dhaayane oo kamid a golaha deegaanka degmada Cerrigaabo ayaa waxa uu CBA u sheegay qorshahan dib u dhiska wadooyinka iyo dayactirka ay ku sameynayaan. Muda waxaan waday in muddo 2 bilood ah waxaan dayactir ku wadnay wadooyinkii magaalada Cerrigaabo, kuwii golihii hore dhiseen iyo kuwii golaha iyagan haddir jooga aan dhisnay. Wadooyinkaasi waxay ahaayeen wadooyin dhexdana ka burburay oo roobabkii iyo daadadkii ay jareen, iyo wadooyin hareeraha ka burburay. Golaha deegaanka oo maayarka hogaaminayo ayaa waxay iska garteen in lagu sameeyo dayactir. Shaqaalaha dayactirka wadooyinka ayaa muddo 2 bilood waday. Waxaan filayaa inay maanta soo gebagabeeyeen feeskii u dambeeyey. Wadooyinkaas waxay dhibaato weyn ku hayeen gaadiidka wadada Soomaaliya iyo dadka wadada Soomaaliya, laakiin sadaa alxamdulillah rabbil caalamiin waxa weeye gaadiidkiina waxa weeye uu isticmaalayaa wadadii oo la sameeyey oo dayactir lagu sameeyey oo meel kasta ay ka jabnayd la dayactiray. Wadooyinka waxa dhibaatada ugu badan ku hayay waxay ahaayeen marka roobku da'aan ayaa biyo fadhiisanayeen, dabada gaadiidkii iyo shacabkii baa dhib ka gaadhayay. Wadooyinkaasna waxaan ugu talagalay inaan daysaa ku dayactirno wadooyinka. Golo waxay isla waafaqeen in 2 biloodba mar gacan marin lagu sameeyo oo dayactir lagu sameeyo. Tiim baa loo sameeyey, tiimka dayactirka ayaa wadooyinka degmada Cerrigaabo wadooyin cusubna waa soo wadnaa sanadka cusub. Saciid Qurbaawi, CBA TV, Cerrigaabo. واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تنبات كش بنكرتها